السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته سومالي واني سلامة ميلو البادوني كي جوكتان ولا ادونك حال لهي من ادوني جوغو محا اركت كولها بان اماجين حبس كوين اقف عينيسو حبس كوين ايا مانتا قبلهي فيديو يدا لغا كينو كفر حيسو اوكو جيس جيسيسو حبس كوين ايا ادي ما هورت قف عينكرو ادي اف قف لغو عايا ماكو ويلو ina iska aamustid wax kaaga roonay malaha gabdhaha walaalaha oo maanta ba aragtay dhibaatada haysata bedelkaad ku farxi lahayd oo ku jasjeesi lahayd waxa kaaga roonayd inaad iska aamustid haddaad dumarnimo ugu istaagaynin inaad iska aamustid ku roonayd adi ma tihid miya tii supermarketyada iyo iisheeg meelaha lagu dhudhuuqay adi ma tihid miya adi ma ahayn miya naagti dhahdayninaan qabin ugu iqaba adi ma ihid miya naagti videoyada videoga isa aragta ahay laga keenay way amaanta gabar walaashaa jabkeeda ugu farxaysa damiir xumadaas inaad leedahay waa ogaa wallaahi aad iyo aad ba u damiir xun tahay soomaalida shalay garab ku siiyeena way kugu qasaareen zaa'id bay kugu qasaareen gabar ba ati kulaha dad maxaa jira tiktok shaqshaaq iska dhigaayo laakiin ayagoo isfareynaya la keenay wallaahi bilaahi kuwiin qaawan iyo amaal daymana ka sharaf badan just imagine gabar walaashaed ayay saas ugu dhaghadlaysa ee jabkeeda ku farxaysa war gabadha ayada ha ahaata masiyey ahaani sidaa adi jabkeeda ugu farxi kartaa ma ogid ma hilmaamta miyaa shalay soomaali say ku garab istaageen anagoo xumaantaadas dhan u wala joodno ayaa haddana iska indha tirne iska dhaga tirne aa dhabarka ku saaranne waa ku istaagne kalgaceela ku tusne saboodan ku siine adina maanta saa u hadlaysa fiiri walaahi dumar ma lagu dhihi karo adi adi waxaad tahay disgusting person qof waxaad tahay ma aragta damiir xunaa tahay adi gabdhaa walaalahaaga saa ugu faraxda walaahi saankaa ma filayne saan inaad dhaantaa maleyne I thought you are better than this imagine qof asaga watiisa ma aragta question mark ay saaran tahay ayaa maanta gabar kale jabkeed ku farxaa sheekh sheekhaa la iska dhigaaye walaahi ani habeenkii la iga soo duwe ee videoginiikada waa seexan waaye yeah waa ku farxay miya gabadha walaasha wixii ku dhacay waa ku farxay haye wallaahi oodan dumar nasab ah ahayn adiga adiga wax been baa kaa qaldan walaahi shalayna taageeranimadii aan ku siinay waanta ciil ma ahoy wax kale ma dareemayno taageeranimadii shalay aan ku siinaa ciil noogu intaasaa ciil noogu filan soomaaliya qofka shalay garabka siinayseen bal eega maanta kac tiktok soo fiiriya see u hadlaysa gabadhaas gabdhihiis baa isyeelaayeen kuwiin qaawan imaajin shushuu cabdalle iyo kuwiin qaawan bay isku soo qabanaysa kabar abay shushuu cabdalle hadday ayada tahayna waxaa leeyahay sorry videogaas ani ayada ilma ahanaa gween bay ila tahay hadday ayada tahayna waxaan leeyahay abaaro waa kugu dhacday ilaahay ceebtaada ha asturo ceebta muslimiinta dhanna ha asturo laakiin waa kuu damqanaya sidii gabar walaashay oo kalankaaga damqanaya wixii kugu dhacayna waxaan ku leeyahay abaayo adi inaadan ahayn aani ahaanteyda videogaas igama dhaadhacsan inaa adi tahay laakiin xitaa haddaa adiga tahay insha allah waxaawaaye laba maalinaa lagu buubuuminaya waad ogeed xabsadan baxaaladeeda say ahayd haddana maanta waata way hadlaysaa oo waxay iska dhigaysaa naag sharaf ku idishahay waxay iska dhigaysaa gabadhii adduunka ugu sharaf badneed xaashaa lilla meel xunaad ku dhacda walaahi meel xun baad ku dhacda adiga hadalkuuma banaano iska aamus gabdhaha walaalahaaga dhibaatadooda dhibaatada maanta haysatana aad ku farxayso waa lagu dhaamasaas maanta saanad u farxaysa videoginiikada oo shalay mid ka daran haddii beri lagaa keeno maxaa samayna soomaali garab ma ku siinayso soomaali dambana kuma garab istaagayso because waxaa tahay jasaarad waxaa tahay qof aan garab la gishan karin qof aan isku haleyni karin baa tahay ma shalay anaka markaa sabood ku siinayna walaashay nala dhalata ma ahayn laakiin waxaan ku sabood ku siinay just because waxaa tahay gabar soomaaliyeed maantana gabdhii soomaaliyeed xumaanta laga soo faafiyey ayaad ku farxaysaa